waa beer ku taal magaalada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Muddo laga joogo 5 sano ayaa lagu bilaabay beeri tijaabo ah, balse muddo kadib oo miro wax gal ah suuqyada gobolka looga iibgeeyay, waxa maalgashadayaasha aasaasay beertan ku dhalatay in mashruucan ay ballaariyaan iyagoo ku daraya geed miroodyo aad u badan si loo sii kordhiyo wax soo saarka deegaanka. Ganacsatadana isla halkan ay uga hesho miraha laga keeno meelo kale, yaanyada, barbarooniga, basbaaska iyo wixii lamid ah. Waa Maxamed Cabdi Axmed Indhacadde oo ka mid ah maalgashadayaasha beertan loo yaqaan Caana Kabad. Waxa uu ka sheekeynayaa dadaalkoodan iyo sida uu ku miro dhalay. Halkan waa beerta Caana Kabad. Beertan waa beer ku taala deegaanka Gurceel, dhinaca Iskoofreed. Waa beer adiga maalgelin fiican lagu sameeyey, waqti fiicanna insha allah laga soo shaqeynayay. Waxaan aasaasnay 2017 dabayaaqadeedii. Ilaa hadda dalagyo badan oo kala duwan ayaan ku beernay oo noocyo kala duwan leh, oo ay ka mid tahay sida liin dhanaanta, liin bambeelmada, qudaarta yararka ah sida yaanyada, barbarooniga, basbaaska iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan beernay oo idan xoog saarnay hadda cawskan, dalagan oo xoolaha, oo asagan gadashiida ka muuqdo arkaysaan. Asagana waxaan u talagan calafka xoolaha in maaragtay uga faa'iideysan, insha allah xoolaha looga faa'iideysto. Sidoo kale waxyaaba kale aan sameynaa jirto sida biyogelin iyo xaafadaha, idan way jirtaa. Waa mashruuc ballaaran oo run ahaantii aan isleenahay wax badan ayuu kusoo kordhinayaa deegaanka. Saas weeye barnaamijka, marka waa mashruuc ballaaran kolley oo hadda bilaaw ah. Insha allah yool waan leenahay. Waxaan rajeynaynaa inaan insha allah deegaanka Galmudug iyo degmada hadda aan ka aasaasnay oo Gurceelba inaan kaga qabtirno qudaarta noocyada kala duwan. Haddii aan lahayd sida hadda babaayga oo kale, cambaha oo kale, adwa ayakan waa beernaa. Xoolaha dalgaan oo kale waxaa lagu faysanaa xilliyada abaaraha oo kale, insha allah xoolaha wax badan bay ka anfacaysaa. Qudaartan hadda waxaan u iibgeynaa waxyaabaha sida hordhaca hadda deegaanka Gurceel aan geynaa. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala inaan isagana aan sii ballaarino oo aan gobollada kale, deegaanada kale, Galmudug inaan u gudubno insha allahu tacaala. Idana waa qorsheyn ugu jirtaa. Marka waa mashruuc ballaaran oo runtii juhdi badan aan gelinay, maalgelin badan aan ku sameynay. Insha allahu haddana waxaan rajeynaynaa inaan hore u socono biidnilaa alkariim. Sanad walba waxa ay ku daraan dhul cusub oo hadba lagu beeraya dalagyo tijaabo ah, kuwaasi oo ay u arkaan inay aada muhiim ugu yihiin dalabka dadka deegaanka. Qudradda aan soo saarno iyo tan deegaanada kale ka timaada waxay kala duwan yihiin. Tan horta availability-ga, marka hore wax deegaan ku yaala oo subaxdi intii la guray, subaxdi suuqa la geynaayo, iyo qudaar safar ku imaaneysa, dabcan way kala bedelan tahay. Way ka fududahay marka xagga oo janiska way ka fududahay. Mid kale qudaarta iyo fresh yaan suuqa geynaa oo gaari soo marin, oo rafaad badan soo marin, isla waqtigaa laga jaro, isla waqtigaas suuqa la geeya. Marka wax badan ayay maaragtay qudaarta dhex baabur kula jabay, iyo mid oo laban la sugayay, iyo mar oo webiga biyo laga waayo, waxyaaba badan ayaa iska jiro. Inkasta caqabad marka ka imaan karto, laakiin waxaan isku daynay, waxaa la yidhi geedka dheer kuma dhaxan tiro. Waxaan isku daynay inaan deegaanka aan wax dhexdiis wax ka sameyno, wax ka abuurno, wax ka diyaarino, iyo isla deegaankana aan ku celino. Marka sidaasaa qorshahan uu yahay. Insha allahu rajadana aad ayay u fiican tahay. Qiimaha uu kala duwanaanayaa, farqiga qiimaha tan inta deegaanka iyo taas bay kala bedelan yihiin. Waa transportationka, haddii xataa beeraha isku mid noqdaan, transportationka ama maaragtay transportka iyo baawurta iyo waxyaabahaas qarashku bixi lahaa wuu ka baxayaa meesha. Marka way ka raqiisan tahay, way ka qiimo jaban tahay qiimaha banaanka qudaarta nooga imaaneysa iyo tan oo deegaanka baxayso, way kala qiimo jaban yihiin, wayna kala duwan yihiin. Dad ganacsata oo suuqa ganacsada ayaa naga qaata oo sii gata wax ka sii raadsada iyo kan wax saarto, anaga jumlaan ku bixinaa, tafaariiq ma gadno. Waxaan sameynaa marka dadka oo maaragtay qudaarta iibiya ayaa macaamiil lala ah qeybo ka mid a, insha allah ayakana inaan wada gaarno. Waa rajeynaynaa oo baahida aan qabtirno deegaanka dhan. Marka sidaas weye, dadka waa ugeynaa, way naga qaataan, ayaka qaato way sii gataano, ayakana waxbay ka helaan. Maadaama halkan aysan marin webiyo, waxa ay beertani wabax ku tahay oo waraabiya tubooyin loo dhigay habka waraabka casriga ah oo beeqaamiya biyaha soconaya,
isla markaana salka geed walba gaarsiinaya in ku filan oo biyo ah. Inta aragtay mooye badi dadka ogaalka maqan way la fududahay rumaysashada in dhulkani uu ku wanaagsan yahay wax beerashada, balse Maxamed Cabdi Axmed iyo ragga la midka ah ee tijaabooyinkan sameeyay ayaa ku qanacsan natiijada u soo baxday ee wax ku beerashada deegaanada Galmudug. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka oo reer Galmudug deegaankan ku nool iyo reer Galmudug guud ahaan, waxaa laga dhaadhiciyay inaan deegaanada Galmudug aan qudaar ka bixin, yaa laga dhaadhicisay, waxaas waxba kama jiraan. Meeshan ituso itaabsiya taalo, wax aan iska sheegayna maahan, qudaarta indhihiin ku arkaysaan waxay ka baxday Galmudug, Gurcaale ka baxday, deegaanada Galmudug dhan way ka baxaysaa. Wax walba isku day iyo u baahan yihiin iyo dadaal iyo maalgelin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka ay ka dhaadhacsan tahay inaan deegaanka la maalgasho karin. Qudaartu waxay ka mid tahay nolosha aasaasiga ah. Kama baxdo deegaanada Galmudug haddii dadka loo sheegana annaga ayaa ku beeninayna inay been tahay. Waxaan iska sheegaynaa maan waxa indhihiin ku arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga diro wasaaradda beeraha ee Galmudug, tan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan oo iyakana beeraha ku shaqeeya sida FAO iyo WFP iyo maaragtay taageera beeraha. Waxyaabaa arkaysaan wax annaka aan isku dayna weeyaan annaka aan maalgelinay oo aan maalgelin ku sameynay. Waxyaabaha marka qof marka wax isku dayana wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Maal cilaa wax lama bilaabo, laakiin qof marka wax bilaabo in la garab istaago. Marka waxaan rabaa hay-adaha ku shaqeeya barnaamijyadaas, ilaa hadda annaka wax naga caawiya barnaamijyada oo garab istaag noo sameeyey waxaa ka jirta hay-adda NRC. Waa mahadcelinayaa runtii dadaal badan gacan fiican ayna siisay, waana uga mahadcelinayaa barnaamijkaas. Waxaan rajaynaynaa marka dowladdeena Galmudug wasaaraddeeda welina ma soo booqan, ma noo imaan, tan federaalka ma noo imaan. Marka laga reebo way dhexe mar assessment iyadoo la sameynayo qolo nootiin wasaaradda federaalka socota, nooma soo laabin, wax jawaab nooma soo celin. Hay-adahan kale oo sida WFP oo kale iyo FAO iyo beeraha, waxaan u baaqaynaa inay beertaan aad aragtayna baaxadda leh, inay gacan naga siiyaan, inagu dhiirigeliyaan inaan maaragtay hore u socono, gacantana la saaraan. Yaan u baaq u jeedinaynaa iyo dhammaan hay-adaha beeraha ku shaqada leh. Meel cidla ah lama maalgeli, laakiin meel wax ku yaalaan oo dad tacab sameynaya oo waxyaasaad arkaysaan soo saaray waa dadka u baahan dhiirigelinta. Marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala, iyakana waxaan rajaynaynaa inay baaqeena kasoo jawaabi doonaan. Beertan oo la tacbay xilli laga joogo dhowr sano waxa ay ku dhowdahay 500 oo mitir. Qaybtanna waxaa si gaar ah loogu beeraa calafka xoolaha oo loogu talagalay in waqtigan adag ee abaarta dadka xoololeyda ah laga iibiyo. Sida halkan aad u jeedaan, waxaa la jaray qayb ka mid ah cawska halkan ka baxaya oo ah calaf loogu talagalay xoolaha, waana la xirxiray dabcan si loogu suuq geeyo xoololeyda. Oo halkan baa laga qaadaa suuqa la geeyaa, waxaa laga sii iibiyaa dadka xoololeyda ah. Waxaa loo xirxiraa sida aad u jeedaan umaag umaag baa la yiraa, intaa baa la xiraa. Intaa waxaa la ii sheegay in la iibiyo $1 iyo bar. Dabcan waa qiimo ku tusinaya tacabku qiimaha uu leeyahay iyo sida maaragtay wax soo saarka uu leeyahay, oo intaanu markii la jaro lacagta laga heli karo faa'iido ahaan aad dareemi kartid. Ceelkan halkan ku yaala ayaa lagu waraabiyaa beertan oo sidoo kale biyaha siiya qaybo ka mid ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdullaahi Warsamo, Roobla warbaahinta qaranka, Gurceel.